wiil 23 jir ah ayaa la xiray kadib markii uu qarax ka dhacay khadka tareenka dhulka hoostiisa mara halkaas oo ay ku dhaawacmeen shan ruux. Dad goob joogayaal ayaa sheegay inay holac arkeen, waxna u soo ureen iyaga oo ku sugan albaabka boostejada Southgate Underground ee ku yaala Anfield. Fiidnimadii salaasadii, booliska ayaa rumaysan in qaraxu ka dhashay baytari. Wiilka la xiray ayaa looga shakisan yahay inuu sameeyey ficilo uu ku doonayo inuu dad iyo hanti dhibaateeyo, waxaana gacanta ku haya booliska magaalada London. Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka caalamiga ee badcas magaalada Hargeysa.